kalqalbi aan isku keenana ilaa waxa lagu barto in maxallaatii maxallaba wax u geeyo isku keens inaad dadka isku keento team ka haday tahay iyo dad team ka baxsan baa wanaag tahay saaka la khair xishmada iyo qadarinta annoo haysa ka badan assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh meel kasta aad joogto assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka staadiga joogti wa salaamantiin oo miskiintiina mana abd qadir maanta waxay la jooga nin la waayay ahmed saalax laacibka kabtanka meesha soo dhawaynaa dheer waa dhawahay maasha allah dhammaan wada salaamaha asxaabta aamin abd qadir soo dhawaada gacmo furan soo dhawaada maanta macnaha amaanteeda ahayn oo soo galay sababta axad leen soo gali jiro badi laakiin sabdiyaan soo galay maanta oo kooxaysna aad baan ugu faraxsannahay aniga iyo dhammaan asxaabta waxaa leedaa kooxaysna ku maqnay darta maalmahan ayaamaha ana mashquul sana ayga baa kabarhaya mafahanta sax xiliyada qaar ana maxallaha janis aan heli karo iyo xiliyada qaar aan heli karin laakiin xiligan janis aan heli karo maba iwaayaanba waa taagana mafahanta maasha allah tabaaraka allah axmed saalax waxaa tahay nabadoonka tiimka waxaa tahay caaqilka ninka kale haata yani ku tashano hadday dhibaato imaato dhibaatada xaliya wax walba marka hal su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo intaan arrinkayga u kudagelin adduunka yaad ku jeceshahay adduunka waxaan ugu jeclahay horta waalidiinteeda waa geeriyoodeen alla ilaahay unaxariisto aamin ya rab waxaan ujeclahay familkayga familkaaga yani qaraabadaada qaraabadeeda ha inkastoo aan weli single ahaya oo laakiin familkaygan jeclahay maasha allah tabaaraka su-aasha labaad in ku weydiina waxa weyaan maadaama aad single tahay ood noo sheegtay asxaab badan oo single inay meesha ku jirto waxaan ku weydiinayaa manaa adiga xiriir ma leedahay hadda xiriir ma lihid xiriir ma lihid oka instagramkiisa haddii aad wax idin ka soo gaa ama mar aad niyadda ku haysay intuna jaam noqon waxaan ku odhan lahaa soo filowgareeya enjoy ka soo dhiga haddii la aydhaa ta kalean ku weydiina waxaa weli xaas ma soo martay aniga may xaas ma soo maray laakiin jecel waa soo maray jecel waa soo martay jecelkii ugu dheeraa imise sana soo waday labo sano two year laakiin waqti iga dhumiyuu ahaa inaan soo xasuustaa majalo taariikhda sababtoo ah macnaha wixii xun aad maxaa ladhaha formada la iska dhahaa afcoras waaroon horta maanta maxaad noogu timiday maadaama aad maalimihii kasoo horeysay aad noo imi jirteen kugu baranay maanta maxaad noogu timid waxaa noogu timiday inaana soo muuqato mise arrimaha maalimaha jira eed og tahay ayaa noogu timiday aawadeed horta maxaalla anaga waxaan ku jirnaa wadanka malaysia aan joogno maxaallahaa crismaskii crismaskii socdo maxaalla anigan maadaama aan dad local aan wax u shaqeeyo waxa maalmaha fasaxa maxaalla malaysia maalmeed fasaxa badan mugta ilaa isniinta malaha fasaxa ilaa isniinta sababta waxa maxaalla adiga maalmaha aan fasaxa aan ahay badi meelaha aan waqtiga aan ku qaato waxuu kumid tahay inta asxaabteedana waqti aan qaato sababtaasaa noogu timiday haddaba waxaa rabaa arrinaan ka codsada aniga ka aamin ahaan maalmahan tiimku waxoogaa isku buuqsan yahay waanad ogtahay arrimaha jira si fiican baad ogtahay maadaama aad namadoonka tahay anigana kuu caleema saaray dad badan oo meesha ku jiraan kuu calaamaaseer kuu caleema saareen oo tahay ninka kalehaata ee ka dambeyna haddii ay noqoto tale iyo tusaale intaba waxaan jeclahay arrin baan rabaa inaan bilaabo arrinka adiguna inaad dhinacaa ka qabanto ilaa nabadda aad la doonto si waxu jiraan iyo dhibaatada halkay ka qorsanta iyo lafta halkayga wax ku jirta waxaa rabaa inaa ila baadi goobta si kula taadiy horta arrinta arrin wanaagsan waaye maxaalla arrintan waxay u baahan tahay haddaan fiiriya taa arrinta keligeyga ima baahna sax waxay u baahan tahay bulshooyinta soomaaliyeed oo dhan sababtoo ah macnaa arrimaha meeshka jiro iyo waxyaalaha uu socdo haddii aad fiirisid macnaha waxyaala qaar oo maxaalla adiga qof nafsad ahaantiis iska haystay oo maxaalla aan dadba ogeynin macnaa arrimahaasita dadkii shacabka ahaa macnaa ogaadeen sax waxaan loo baahanyahay si adiga maxaallahaa xaal mastuur loogu dhammayn lahay sax qofna gartiisa maxaallaha qof kale inaan la dudsiinin sax qof kasta gartiisa qof walba gartiisana isqaato qofkii khaldan khaladkiisa la siiyo qofkii aan khaldanayna qofkii aan qaldanaynin maxaalla adiga maxaallahaa malagu bogaadiyo dee inuusan khalasa maba khaldanaba dhiirgelin u baahan yahay dhiirgelin buu baahan yahay inkastoo ay taaseed jirto maxaallaa waxaan u baahannahay maxaallaa tala waa u baahannahay tusaale waa u baahannahay dadkana daawanaayo waxaa idinka codsanaynaa insha allah commentiga inaan ugu soo qortiin commentiga horta wallaahi maalin waxwaay anaga maxaallaa
dad oo maxalla bin aadan dhan ma jiro waran macna aniga waqti qaab aan u fikireyno dad kale aan qaab kale u fikireyno aniga iyo adiga hadda inta aan isla taaganahay isku fikrad mani of course beenta maxan laakiin waxa maxalla hadba waxa la qaata fikradii waqtigaas haboon oo qurux badan adiga oo maxallaha oo soconaysa beenta maxan een horta dhamaantiin aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantahay runtii sometimes waxaan dareemaa in yacni dad badan aynu ka dhalanay sababta la xoyaan waxaa aragnaa maalin kasta dad nala calaacalaya nala murugoonaya xanuunkuugu ay xanuunkuuga tahay midda kale maanta amarka ilaah inaan ku soo wacaan rabay marka hadda video ka duuba ka bacdi inaan ku soo laakiin amarka ilaah imika soo daadegay ba waxaan kugu arkay adigoo dhex jooga sababta la xoyaan dadku way kala garanayaan qofka ka dhex muuqda tiimka iyo qofka kale qofka micnaha nabadoonka iyo qof kale dhammaan tiimka dhan way garanayaan mugta dadkayna daawanayla waa indhaheeniye inaga yana kala garanaya dadka ina daawada wax naga qaldiyeen dadkana saxay ayagu beenta maaha mas-uul marka aad iyo aad baa ugu mahadsantay sababtuna wax weeyaan waxaan rabay inaan ku soo waco iyaga kaas xusuusiyey aawe axmed saalax isma jabaa dad commentiga videoga xalay tola aad aragto axmed saalax soo qabo axmed saalax yacni commentiga waa akhristaa wad akhristaa soomaaha ila meelaha sayd maxaa lahaa fikrad badan aan ka qaataa beenta maaha dadyaal oo macnaha waxaa jira wanaagsan aan xumaan jeclaynin of course ha dadkaas dhammaan aan fikradooyin ka qaataa marka adiga maanta insha allah maanta laga bilaabo aniga iyo axmed saalax waxaan ka shaqayn doonaa nabadeynta iyo siday tiimku iskugu soo noqon lahaayeen haddii ilaahay dhaado isaguna wuu iga ajiibay ajiibitaanka ka horba dee qof tiimka ka mida weeyaan mambar ka mida weeyaan shaqsina ugu qaaliya weeyaan wuxuu u imideyba reasonku wuxuu ahaa qof dee xaalka og bay ahayd bidanka kama soo muuqdo kamarada laakiin isagu waa behind the camera badanka soomaaliyeed behind camera ha xilliyada qaar behind the camera ahay macna waqtiyaal badan oo aniga aan jooga jira aan maxala video aan kusoo muuqna waa jira laakiin xilligii wax xasaasi jiro iyo waxyaalahaas waxaan jeclaa inaan kusoo muuqdo oo aan taladiin iyo tusaalihiin inaan qaato videoyada badanka aan samaynana isaga fikirkiisu ka yimaadaa soomaa ha taasitana waxaan jeclaa ad maxalahaa arintan haduu ilaahay idin waqti dhow inaan soo gowgaweyno ilaahayna garabkeen allah gala arintan masuul duceeya insha allah sida hadda maxalaha adiga iyo asxaabtaada aad maxalaha oo commentigada ay soo weydiiyey sida ay izen maxalaha anigana maxalaha booskiina adin taaganahay insha allah waana wax dhameyheena arintan oo maxalaha dadka kal qalbiga en isku keenana ilaa waxaa lagu barta ani maxallaa tii maxallaa waa wax ugeen isku keens inaad dadka isku keento tiimka hadday tahay iyo dad tiimka ka baxsan ba wanaaga jasaakallaa khayr xushmada iyo qadarinta anoo haysa ka badan aanu ku hayna ixtiraamka anoo haysa ka badan aanu ku hayna waanu kaaga mahadcelinayna ani iyo asxaabta nagu xidhanba videoga ma rabno inaan sii dheereyno keliya waxaan idiin sheegaynay inaad noloshiisa isaga wax badan ka ogaataan iyo in macnaha waqti walbana aan janis aan heli karin of course janis ma heli karo laakiin isagu by telefon buu wax walba ka dhameeya marka noo soo duceeya insha allah arrintu inay isku daba dhacdo maalin dhow haddii ilaahay dhaado aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin muuqaalka isaguna waa single weynaaday haddaba soo ogaaday imika waa idiin sheegay instagramkiisa mar labaad baa idinku soo celinayaa haddii in yar uun damac kaaga jiray ninkaas adeer intaana anugu kaaga horeyn adoo igaga horeyn imikaba anigu waxaan ku sii digniin muuqaalka ma rabaa inuu sii dheeraado muuqaalkan diyaaradii noo dejinayo maya bas waa diyaaradiin waa degsantahay adinkan noo soo duceeya maxaa lahaa ilaahay garabkeen allah galo maalmo dhowna inaan kusii dhammeyn insha allah daqiiqadaa nagu soo foodlay koleb ilaahay maqaadirtiismaya ilaahay maqaadirtiis hadda taa waa laga yaaba mo of course laakiin insha allah dadaalkiina waa ku jirnaa iyo maxallaa dadaalkoodan waa ku jirnaa الحمد لله إله جرفينا الله بلا آمين مقالك سوق بقبي مقال كان مقالك حق إن شاء الله وحن لنا إس أركت الدم وحيس الله إن شاء الله بابا يسيني استفيد وقرح بابا